adurudu andadi andadi kolla marise anwal no hashin mandir marka een hanbal iyo meel oo joogtaan een baash macaawa siyood hormaal ulanay tacdi saac goormaal libanay qodol iyo laba midowday degan wadaniyadda iyo waxaas iyo saas iyo taariikhdaas iyo waa shaqo u kuleeya mara waa ciyaalkii caraa ugu dambeeyey ee caana koostaa ee hindi heblo wuxuu yiri iyo amadka soo galay iyo waxaan iyo gacma meelaysta calanka Soomaali in loo hoogto waa gaalnimo diinka laga baxaya wax kale iska daa naqas aamusa ka waram been baa laydiin sheegayaa moogta anagu laakiin runta idiin sheegayaa wax kale iska daa calankaas shanta xidigood le ee buluuga ah haddaad u hoogaataan muslimnimadii salada calanka salaanta calanka iyo istaagiisu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلتين لاكسن دا اوديال halkani waxa isa wararka ku soo dhawaada barnaamijyada ala bixdeegan oo kale in soo gudbino waxaan rabnaa in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan ilaahno meel ay joogan sanad wanaagsan iyo hambalyo munaasabada ku asteysa kooda luliyo oo ahayd markii ay madaxbanaanida qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya isla markaana ku tilmaamay israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur taas oo noqonaysa 61 guuridi ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay madaxbanaanida si buuxda ay ula wareegtay isla markaana ay ka xorowday gumeysiga cadaanka ahaa ee markaas isugu jiray Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska ayuu sii ugaareen bulshada Soomaaliyeed salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel walba joogtaan qaasatan family xisaa wararka waxaa idin leeyahay waqtigu waxaa idin wacnaado caafimaadna ku waara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabada kooda luulyo oo kamid ah munaasabadaha sida gaarka ah ugu weyn bulshada Soomaaliyeed oo kasoo bilaabanaysa 26-ka ilaa iyo kooda luulyo oo loo asteeyay isla markaana loogu magacdaray todobaadka xurriyadda maalmaha xurriyadda waxaan sidoo kale ka marnay meesha 27-ka oo iyana loo asteeyay xilligii ay xurriyadda qaateen dowladda walaalaheena ee Jabuuti guud ahaan hambalyo ayaan idin leenahay kolley aniga waxaa la suurtagala inaan soo gaarin xilligaas laakiin waxaa halkan ila taagan saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo goobjoog u ahaa munaasabadii ka dhici jiray tarabunka kooda luulyo dabaaldegyadani sawir kooban bal naga sii adaa joogay leena horta 7-12 61 sano ayaa kasoo wareegtay markii macnaha xorriyadda qaadanay xilligan waxaa la rabay dalka inuu ahaado dal macnaha dhan walba ka dhisan oo koormarsan oo haddii ahaan lahayd ciidan haddii ahaan lahayd dhaqaale dhan walba marka la fiiriyo laakiin si dara waxa macnaha in xilligii madaxbanaanida aan qaadanayn hadana ka liidanin ana waxba ka sokeyn maanta oo dalkii aad aragtay burbur oo xogaa kumaysigii macnaha muuqday oo caadiga uu naga tagay laakiin si dadban oo macnaha maskaxiyan ah oo weliba ka sii xanuun badan haddaan ugu jirnay kumaysi markaa fiirsa qaabka oo loo yeerinayo oo madaxdeena haddii aan lahayd shiilna ayihiin ilaa iyo qof cadaar ama qof macnaha shisheey u dhex yimaado ee wadahadalka inay wadahadal ay suuragal tahay in haddii macnaha aan wax u baahanno in aan leenahay beesha carabka xataa labada qof macnaha uga soo wadeesh dhaqanka markii xataa iskhilaafaan ee farar u diraan beesha carabka ilay macnaha arrinkaas beesha carabka cadaan la hadii la rabo waxaan ogeysiinaynaa anaga firkeena cadcad waa leenahay dadka cadcad ma hadii wax cadaanka la eero midabka cadaanka qofka wado Soomaaliya waxa laga maqlaa wallahi ha Soomaaliya wado qofka yahay marabaata laakiin markaas macnaha waxaad mooda gumeysiga aan marka si kala dadban aan ugu jirno saasi tahay laakiin weli macnaha qalbiyadeena ayaa nool waxaan rajaynayaa inaan ka baxno oo aan u dabaaldegayna munaasabadaha oo maalinta nagu weyn weliba Cabdiqaadir intay joogto weli munaasabad dhacday ma ka qayb gashay oo kooda luulyo loogu dabaaldegay marka laga tago dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariista iyo tii Cabdiqaasim iyo tii Sheekh Shariif iyo dowladihii kale ma ka qayb gashay munaasabadii ka horreeyay ee kooda luulyo lagu maamusay ninkaa macnaha soo ma dhowraal ahaad asxaabta ma ka qayb gelis
siyaasadda Soomaaliya waxaan isaga dhaafay siyaasad iyo wariinimo iyo waxaas oo dhan ma badaawadiba xitaa ma daneeyo entertainment madadaal oo qosol fanni stress free la ijaagani laakiin waxa siyaasadda ninkaan ilaa hadda igu dhex jiro waya marka waxaan leenahay bal hanbal iyo munaasabada kooda luuliyo dhaxan muruqiyo harad mudanno mantay uurato matana dashe almalu hashin mandevde adurudo andade kolamarise almalu hashin mandevde marka hanbal iyo meel oo joogtaan baasha macaawa siwad codkii ma fiicayaa oo muuqaal kara hanbal siwad waxaan shaaro abu kutu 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 hay iskay ku fiicayaa ee saa way badnaayeen hanbal ma ahayne ee bii kale xitaa ku day lixda waxa ka juna ha tii laba ila koodu luuli ku jirta awo a goorma lanaanay ha wate laxan ka saar laakin adii laxan ka saar akatay laxan gooyadiina deesay lixda waxa ka juna aad ugu luqay marka wad ii bilaaw aan wali bilaawale waxa muqta ii bilaaway marka horta ha goorma lanaanay lixdankii qaadi ayd lixdii saac mid lixdankii lugooyadiina deesay lixda laba ta ka juna goorma lanaanay لحدي ساع قرمان لباني خذلول يولا بامدودي مرحبا قولي دي كان ودن يدعي وحس يساس يطاريق داس وحشقو كله يمرو وعيالك عراء ودن بيي عانا خوستا هندي هبلو وحو يريئي أمتيا صغل ايو وحاني دعما ما يريستا وايه اصابت ان مركي هلكا تانيتا لكي كورنتو وقا واحد مودا ان naab kala aan ka fiirino waliba odiga ka fiiriso qarkood oo kala duwan in calanka loo istaago oo 26 gax goorbaan loo lanaayo marka laha 6 saac maana in loo istaago in xogaa aragtida ay kala duwan yihiin oo qarkood waxay leeyihiin in calanka loo istaago in ma barana diiniyan ee dhahan ha haye qar wax leeyihiin maana in la weyneeyo oo la baneyo iyadana macnaha in culaysas ma jirto marka bar waxaan rabnaa iyagana bar inaan xogaa si ay balaas u noqoto ayna soo qaadano waxaan ku horeyn doonaa bal Sheikh Xasan ila daa oo ka mid ah culimada adiga Soomaaliyeed waxa uu ka yiri in calanka loo istaago la weyneeyo iyo sida waxa ay dadka qabto calanka Soomaali in loo hoogto waa gaalnimo diinka laga baxaya wax kale iska daa naqas aamusa ka waram been baa laydiin sheegayaa moogta anagu laakiin horta idiin sheegayaa wax kale iska daa calanka shanta xidigood ee buluuga ah haddii uu hoogaataan muslimnimadii ruwa in warantu runta la soo sheego hogashii askale Allah ba askale asoo maani la dejiyo qoryoole 86 aan oo socdaan maray waa lagu xiraa xiliyo waxa la jamaa kala waxayna dad istaagi weeydo helfa la soo qaaday oo diinul kufr wa taaguut ah diinul dimuqraatiya haddii u hoogaataa qodu furrusataa sida loo lagu hoogtahay diinka banaanka ka tin iska ogaada iska ilaali iyaka naxbudu faham bay kaaga baanta way yahay bal waad maqaysaa koronto sida uu Sheikh Xasan uga hadlay arrinkaasi iyo waliba waxa sida Sheikh Saafta banaanka way niyo horta markii la yiraahdo culimada loo ugu dambeeyo ogta culimada diin fara badan soo baxay qof wax loo diiday qof wax loo ogolaanay koowda luuliyo waa maalinta kaliya oo aan dareenno wadaniyada waliba todobaadka xurriyadda marka la yiraahdo maalmahaas dadka dhan wadaniyiin waaye calankii buluugii dhan haddii laga tolan lahaa wadaniyadii heesi wadanigii xusuustii wixii oo dhan wallaahi wax badan waa la soo diiday laakiin horta xuska oo maalmahaas
oo ay ka mid tahay kooda luuliyo way socon doonaan kulay muxuu ay sheeg ilaa aan dib muxuu ay sheeg wax badan uga soo kabanayno maalmahaad leeb dadka xusuustaa inta kale qabyaalad iyo qurun iyo wax kale unbay soomaali ka shaqaysaa laakiin maalmahaas uu dunyada dib loo nooleeyaa sidoo kale culimada ayaan ku jirnaa sheekh maxamuud maxamed shibli oo ka mid ah culimada diinka soomaaliyeed ayaa dhankiisana bal ka hadlay in calanka la weyneeyo ama loo istaago waxa uuna ka yiri sheekhayga sheekh maxamuud maxamed shibli allah ku xifdiyo aadan ku salaameynaa tan ay ku soconaysaan فقاد الزمانكو ويسو خلافه قرانا وحي كاركان ان يوينين الهي غير كيلي وينين ايو وقسم جنس العبادات اي تهيبي كاركان قرانا وحي كاركان تشبه بالكفار انو يهيو باب التحريم بي قريين كوا كالا وحي قريين باب ادعى كارتين وقفكو قالو كونا وحي قريين من باب عبادات ان تشبهنا هينا حدي تشبه انا كبحي هدي ودي قابك لو يستاغيو اما وحا لا قاديو محظور شرعي او كلي وحاران او شرعي وخلدان كو جيرنا سيده لو صح لكن ايدا انتيدا اهان اي بنانتهي وفتاوي مجامع دي هيئات كفقهي اي كو كلا دوانايين وهاك داوديال ان ود مقليسين علماء الدينكي وحان رجينا ان امته الصوماليه ان لهي ان او دنبين هبليو مناسبه كو دلوليو oo had madax banaanidii gobolada koonfureed ee Soomaaliya markii ay xurriyadda ka qaateen gumeysii talyaaniga iyo sidoo kale Israa'iil labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur iyo midowga umada Soomaaliyeed intaan dib u kulmi doono waana 61 guuradii kasoo wareegtay xilligaas.